waxaan rabnaa gobolada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka arrimaha emergency-ga ay ka saaraan oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad fatahaadii hore oo saameysana aan shaqo ka qaban wayne in loo fasaxo hoggaamiyaha oo gobolada waqooyi muuse biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaala muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan gobolada waqooyi iyo maamulkooda waxaad ogtihiin liinadii saameysa dalkoo dhan way saameysa waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha isku daynay inaan la xiriirno welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado dalka soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaaka gees waxaan rabnaa gobolada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka arrimaha emergency-ga ay ka saaraan oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay ku soo socoto fatahaad fatahaaddii hore oo saameysana aan shaqo ka qaban weyne in loo fasaxo waxaan si khaasa ula hadlayaa maadaama aan ummaddii kalantoo dhan isku dayay inaan la hadlo hoggaamiyaha oo gobolada waqooyi muuse biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaala muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah